Waa kan ninkii tuugga ahaa halkan maraya. Wuxuu doonayaa in uu guri soo xado oo ka soo xado alaab ama lacag, dahab iyo wixii uu helo, laakiin ma ogsoona waxa uu la kulmi doono iyo waxa ka hor iman doona. Waayo tuuggani waa uu qiyaasaya guryaha, mana oga waxa kaga horreeya, wuxuuna la kulmi doonaa muuqaalka dhammaadkiisa ayaad arki doontaane dhibaato aad u weyn ilaa iyo heer saldhigga la geeyo ayuu gaari doonaa. Tuuggani wuxuu doonayaa hadda inuu guri soo xado, laakiin oday ayuu u tagi doonaa, oday halisa. Wakaa tuuggii halkaa maraya, wuxuu doonayaa guriga inuu galo oo uu ka soo xado alaab ama wixii uu helo, laakiin wuxuu la kulmi doonaa wax aan la filanaynin. Waayo waxaa ogaan doona wiil yar oo aad u yar oo guriga jooga ayaa wuxuu ogaan doonaa ninka tuuggii halkaas soo socda marka uu qaadanayo shandada. Laakiin ninka tuuggii nasiib wanaag marka hore wuxuu la baxsan doonaa shandada ilaa iyo wuxuu la carari doonaa meel fog. Laakiin nasiib darro waa laga daba iman doonaa, waxaana ka daba imanaya odayga guriga ama wiilka aabihiis oo shandadaasi ka soo qaadi doona. Hadda halkaa waxaa sii socda ninkii tuugga ahaa oo laamiga ka soo tallaabaya oo doonaya in uu guriga soo xado. Hadda wuxuu ku sii socda waa gurigii oo uu doonayo in uu soo xado. Ninkani tuugga ahi wuxuu xaday guryo badan, waana caan oo magaalada waa laga yaqaanaa ama tuuladani. Hadda wuxuu tagayaa guriga Xuseen, wuxuuna soo xadi doonaa shandada gabadhiisa. Ninkaasi guriga iskale waa kan gurigii. Wuxuu doonayaa hadda inuu guriga intuu soo galo inuu qaato shandada oo uu la cararo, laakiin nasiib xumo wiilka yar ayaa ku toosi doona, arki doonana ninkan oo xadaya shandada. Markaasba wuxuu odhan doonaa aabbay kac kac, tuug ayaa inoo soo galay. Halkaa waxaa jiifa gabadhii iyo odaygii oon war u haynin waxa meesha ka socda iyo ninkan wax xadaya toona. Laakiin wiilka yar ayaa ku toosi doona shanqadha, markaas wuxuu odhan doonaa aabbay kac oo ku kac, tuuggan inaga qaadanaya alaabteenii. Ninkii tuugga ahaa wuxuu hadda soo gelayaa waa guriga oo uu ka soo gelayo albaabka oo furani. Wiilkii yaraa wuxuu dareemi doonaa shanqadha tuugga, laakiin tuuggu isma laha wiilka yar wuu soo jeedaa ee wuxuu is odhanayaa cid waliba waa ay hurudaayo ka faa'iideyso oo iska qaado shandada. Laakiin nasiib xumo waxaa arki doona wiilka yar, kadibna ninka tuugga ah waxaa lagu eryan doonaa baaskoolad, waxaana ku eryan doona odayga guriga jiifa hadda oo uu wiilka yari u soo kicin doono in yar kadib. Waa kana ninkii tuugga ahaa wuxuu gudaha u soo galay gurigii, wuxuuna doonayaa hadda inuu qaato shandadii ay ku jirtay dahabku. Hadda wakaasi wuxuuna qaadanayaa shandadii oo waxa uu gacanta ku dhigay shandadii ay ku jirtay dahabku. Shandada waxaa iska leh wiilka yar hooyadii oo halkaa jiifta, waxaana ugu jiray dahab. Ninkiina wuxuu doonaya hadda in uu la baxsado dahabkii ama uu la cararo. Wiilkii yaraa waa xaggan jiifa oo waxa uu hurdaa isaguna sariirtiisii, laakiin wuxuu ku kici doonaa shanqadha ninkani. Wiilkii yaraa wuxuu si degdeg ah u dareemay ninka shanqadhiisii, wuxuuna yidhi waa ayo yaa soo galay guriga, yaase shanqadhaya. Hooyadii iyo aabihii waxba ma maqlayaan oo waa ay iska jiifaan, mana soo kicin. Wiilkii yaraa laakiin hadda waa uu dareensan yahay oo wuu qaylinayaa, wuxuuna leeyahay aabbay yaa inoo soo galay. Hooyadii iyo aabihii ma maqlayaan oo waa ay iska jiifaan oo waa kuwa halka guriga iska dhex jiifa. Wiilkii yaraa waxa uu dareemayaa in uu tuug soo galay oo uu shanqadhayo. Kadib wiilkii yaraa wuu soo cararayaa, wuxuuna toosinayaa hooyadii iyo aabihii, wuxuuna ku odhanayaa waxaa inoo soo galay aabbay tuug, tuug ayaa inoo soo galay, alaab ayaanu qaatay, shanqadhiisa ayaan maqlayaa, aabba ka daba carar oo ka soo reeb alaabta ayuu ku yidhi. Kadib aabihii wuxuu soo qaatay baaskooladii guriga u taallay, kadib wuxuu ku eryanayaa oo ka daba cararayaa waa tuuggii. Inkastoo tuuggii uu hore u cararay, haddana aabihii wuu arkayaa tuugga oo sii cararaya.
kadib waa uu kasoo daba cararayaa. Waa kuwa halkaa is eryanaya tuuggii iyo inankii yaraa aabihii. Odaygani waa uu garanaya tuugga oo waa uu yaqaanaa inuu alaabaha magaalada ka xado, laakiin hore gurigiisa umuu xadin. Hadda wuxuu ku eryanayaa baskoolad, wuxuuna ku leeyahay istaag tuug yahow. Tuugguna waa uu cararaya oo waxa uu sitaa shandadii islaanta oo ugu jiraan dahab. Ilaa iyo waxay is soo eryanayaan in badan. Wiilka yar aabihii aad ayuu u daba cararayaa tuugga oo ma doonayo inuu ka hadho, waayo shandada waxa ugu jira alaab badan oo uu ka mid yahay dahabka ay leedahay xaaskiisu. Waa kana tuuggii. Ilaa iyo waxaa la isla soo gaaray tuulada qaybteedii kale oo waxaa la sii eryanayaa weli waa tuuggii. Mana daalin tuuggii. Odayguna sidoo kale ma uu daalin oo waa kan daba cararaya tuuggii, wuxuuna doonayaa inuu soo qabto tuugga oo uu ka qaado alaabta. Weliba odaygu hub ayuu sitaa oo wuxuu doonayaa in haddii tuuggu soo istaago uu kaga qaado xoog. Tuuggii waa ka halkan lagu qabtay, odaygii ayaana qabtay. Tuuggii wuxuu leeyahay maan soo qaadan ee adeer waan iska kaftamayay oo alaabtaadii qaado. Tuuggii wuxuu doonayaa in aan la dilin oo la iska dhaafo oo alaabta uu siiyo odayga. Odaygiina waa ka halkan taagan oo xanaaqsan, wuxuuna ku leeyahay tuug ayaa tahay oo waxaad soo xaday alaabtaydii. Tuuggii wuxuu leeyahay ma soo xadin ani alaabtaada, laakiin waa aan helay iyo waxaan macno lahayn buu ugu meeraysanayaa. Odaygu wuxuu ku yiri taagnow, boolis ayaan u yeerayaa, tuug ayaa tahay, dahabkaygina waad xaday, magaaladana hore ayaa dahab badan uga xaday iyo alaab badan oo kale, waanan ku xidhayaa. Odaygu wuxuu sugayaa boolisku inuu kusoo gaaro ninkani tuugga ah si loo xidho oo loo geeyo xabsiga ama looga qaado alaabtiisani. Tuuggii wuu la doodayaa, wuxuuna ku leeyahay aniga alaabta halkaa kamaba soo qaadin ee maxaad igu haysataa. Odayguna wuxuu leeyahay booliska ayaa noo caddayn doona meesha aad ka soo qaadatay. Waa kan ninkii booliska yimiday. Kadib tuuggii waa uu fadhiistay, wuxuu leeyahay waxaa ma soo xadin ee shandada aniga ayaa iska leh. Ninkiina waa kan wuxuu ku leeyahay waa tuug, aniga ayuu iga soo xaday, waa beentiisa ee iga qaad shandada. Ninkii booliska ahaa wuxuu dhageysanayaa gartoodii, wuxuuna arkayaa ninka tuugga ahi inuu soo xaday shandada. Ninkan odayga ah ee dharka cad leh ayuu ku yidhi inay shandadaadi tahay ma hubtaa? Haa ayuu ku yidhi. Tuuggii waxaa la doonayaa hadda in la xidho oo la geeyo saldhigga, waana u gariirayaa. Ninkii wuxuu ku leeyahay alaabtii si degdeg ah qaad. Waa yahay buu yiri booliskii, wuxuuna kaxeeyay ninkii tuugga ahaa, wuxuuna geynayaa saldhigga ama meesha lagu xidho maxaabiista tuugta ah. Marka gaarigiisii istaadhay, ninkiina waxaa la siiyay shandadiisii. Halkaa waxaa sii socda ninkii booliska ahaa, wuxuuna qaaday tuuggii, wuxuuna geynayaa ilaa iyo saldhigga. Ninkii isagu lahaa shandadu waxa uu soo qaatay shandadiisii, waa ka halkaas soo sita, wuxuuna u geynayaa ilaa iyo xaaskiisii oo uu doonaya inuu ku yiraahdo waan kuu soo qaaday shandadii. Odaygu wuxuu ku soo socdaa gurigiisii oo uu doonaya hadda in uu tago, wuxuuna soo ceshaday shandadiisii, wuxuuna ka soo qaatay tuuggii. Tuuggii waxaa kaxeeyay oo geeyay saldhiggii, waa booliskii oo qaaday. Tuuggii sidaas ayaa lagu xidhay. Ninkiina wakaa shandadiisii soo qaatay, wuxuuna ku sii socdaa gurigiisa oo masaafo badan uu ka soo socday markii hore, maadaama uu in badan soo eryanayay tuuggii. Hadda ninkii wuxuu soo socdaa qaybta madow ee magaalada maadaama ay tahay habeen. Ninkani waa uu calool adeygay, in badan ayaanu daba cararay tuuggii, laakiin nasiib wanaag waa uu ku guuleystay oo waa uu ka soo qaatay tuuggii shandadiisii. Ninkan oo aad u daalay ayaa hadda aayar wuxuu ku sii socdaa gurigiisii oo wuxuu doonayaa inuu gurigii kula laabto shandada. Ninkani weli waxa uu ku sii socdaa gurigiisii, laakiin nasiib wanaag mar hadduu shandadii soo qaatay waa uu faraxsan yahay. Halkan waxaa jooga gabadhiisii iyo wiilkiisii yaraa. Wiilka yar wuxuu hooyadii u sharaxayaa oo uu ku leeyahay waxaan maqlay isagoo sidan u qaadanaya ama la sii boodaya. Hooyadiina waxay ku leedahay miyaad hore noogu sheegtid oo aad hore u soo kacdid, annaga ayaa gaari lahayne
Wiilka yar wuxuu leeyahay sidan ayaan u hurday oo hooyo ma aanan arkaynin mana maqlaynin, laakiin markuu la sii dhacayay ayaan dareemay. Hooyadii waxay ku leedahay, iminka aabbaha halkuu maray, ma tuugii ayuu ka daba cararay oo shandadii ayuu isleeyahay soo qaad. Haa buu wiilka yar ku leeyahay, aabba ayaa inoo maqan ee waa inaynu iska sugnaa intuu aabba inoo imanayo. Hooyadii waxay ku leedahay, ma hubtaa in aabbaha uu soo noqonayo, bilay tuugii ayaaba dilay, mise aabbaha ayaaba baaskoolada tuugii ku dhuftay oo waa la isla xidhay. Wiilka yar wuxuu leeyahay, hooyo anigu ma garanayo, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu inoo soo noqdo isagoo nabad qaba. Islaantani waxa ay rajaynaysaa oo hadalka ku soo celcelinaysaa inuu odaygu soo noqdo, laakiin wiilka yar aad ayuu u canaananaysaa. Isna wuxuu ku leeyahay, tuuggu intuu soo qaato shandadii ayuu la cararay hooyo oo sidan ayuu ula soo baxay. Kolba waxay ku celinaysaa, halkee ayuu ka soo qaatay tuuggu shandada oo maadan arkaynin bay ku celcelinaysaa, ilaa waa islaan dahabkeedii yaraa uu ka maqan yahay. Wiilka yar kolba wuxuu ugu celinayaa sidii uu ahaa iyo sida uu u qaatay shandada. Islaantu laakiin xoog ayay u xanaaqsan tahay oo waxaa ka maqan dahabkeedii. Wiilka yar wuxuu ku leeyahay, aabba hadda wuu soo socdaa baan filayaa ee wax yar isug. Odaygu isagu wuu soo socdaa oo wuxuu kusoo jeedaa dhexda isagoo nabad qaba, laakiin labadoodu ma oga oo waa ay sii wada murmayaan weli. Waxayna leeyihiin, bille odaygii ma soo laabanayo. Wiilka yar wuxuu leeyahay, hooyo istaji wuu inagu soo noqonayaa aabe, dahabkaagina wuu kuu imanayaa, waxba ha ka warwarine, in yar hooyo u dulqaado ayuu ku leeyahay. Halkan ayuu odaygii ka soo galay guriga, wuxuuna ku yidhi, waan soo qaaday shandadii, tuuggiina waan xidhay ee nabad seexda, laakiin alaabtiina adkaysta. Kadib hadda ayay farxayaan oo ay iska seexanayaan. Haddaba muuqaalku intaas ayuu inoogu eegyahay, laakiin fadlan maadaamaad muuqaalkii daawatay aad dhamaysatayna, waxaan rajaynayaa in aad subscribe saari doonto, like-tana aad ku dhufan doonto si ay dhiirigelin noogu noqoto aanan u soo badino muuqaalada noocaad jeceshahay in laga soo sameeyo kartoon af Soomaaliya. Waa aad noo soo sheegi kartaa qaybta commentiga. Fadlan subscribe saar si aanu muuqaalada u soo badino, maadaama muuqaalka quruxda badan leh aan idiin soo diyaarinay. Idina subscribe keliya ta saara insha Allah. Mahadsanidin.